gurayen shala subaxdi adiga habeen hore abaar 10 saac iyo eer iyo barka dirimid imaadeen shala meeshaas ay yani ma taqaanay ku sugnay inay joogeen saraakiish kale aga joogto tali buliska hirshabeelo horka caayo tali xasan cusub iyo rag kale saraakiilana xalay nagu soo biireen aga jireen ayaga marka hadda saakay yaan sabab kale noo xajacal aan wada joognaa waxaana ku soconaa all in aan aga soo marno degmada la siiyo maleeshiyaadka meelaha degan oo la dhaho yacni ma taqaan ehna cidii si joogto yacni in farriimo adag loo diraa hablaa insha Allah tacaala hadii la yiraahdo saasna yacni ma taqaan anaga walba gurigiisa iyo gasharkiisa ku aado waxaad tihiin saaka kaliya in aad qaababkaas aad soo qabataan wixii wada hadal la ahna aad dib u dhigataan wixii wada hadal aad dib u dhiganayna insha Allah tacaala walaalkaantiisa laba qaybo waayay saan rajaynayna ma ahabna insha Allah tacaala nin qoray wataa oo qof lagala hadlayo ma jirto waa inuu qorada dhigo gurigiisa dhigtaa wada hadal hadduu u baahan yahay akhyaartii aad diyaar ah hadduu maxkamad rabaa maxkamadii aad diyaar ah qabiil isku xiran ama wax isla socdana lama aqbali doono insha Allah tacaala hadii la yiraahdo dacwada waa inay noqotaa dacwada shakhsiyadeysan insha Allah marka wasiir sirtu halkay ka qorsan tahay ma la helay mise wili mid madow ayaa idin kaga jira maadaama bilow aad tihiin runtii saraakiil ishi oo meesha joogeen wax badan oo warbixinaa waa dhiibeen inkastoo hadda inaan media la wadaagaysan suurtagal ahayn uba socda naftoodana ma war la'a marka wixii jira insha Allahu tacaala gadaal ayaa yacni ma taqaan laga aar la isku laba doonaa hadii la yiraahdo lama gaarin hadda waa gartay aagaga aad ku socotaan aad xabad joojinta iyo xaaladooda aad qiimeynaysaan imisa ayay dhan yihiin runtii goobaha hadda yacni xal aan isu sheegnay oo lagu dhaqaaqayo waa adiga ilaa say sheegeen lix mise todoba goobood waaye waa gartay oo kale ah runtii aniga hadda aqoon badan ma uleeyo dhulka waa lagaga aqoon badan yahay laakiin waxaa kow ka ah meesha aan joogno xaaji cale meesha la yiraahdo geelgub waxaa ka mid ah meesha la yiraahdo labagaras meel la yiraahdo boosariiri garas weyne magacdaas ay rabaan magala samacaashka meel la yiraahdo muruq aagaas waaye waa gartay waxaad aad ii xustay in aan qabiil iyo arrimahaas aanay ahayn oo la shaqsiyadeynayo oo qof kastaba wuxuu geystay la taabsiinayo marka qaabkaas seebay u dhigmaysaa wasiir haddaad noo jilciso dhibaatada jirta waxay tahay hal qof hadduu soo caroodo qabiil uu kacsana baashi waa la qabiilaynaa hadduu danihiisi shaqsi ahay waaye marka dadku isku dana maahan waa qabiil ahaan isku qabiil waa naga jaraan oo dadka meesha deganaad isku wada qabiila laakiin dantiisa shaqsiga ana unta qabiileeyo oo ummadda ku fasaadiyo ee wax kula ciyaaran diidanaa ma garatay waxa meesha na dhigan intaas waaye waa gartee waxa la leeyahay hawshu ma dhowo oo nimankan maleeshiyaadka ah ayagu isma wadaane dhabarka dambe ayaa laga taagan yahay marka ganacsataa ka mid ah baa la leeyahay siyaasiyiin dana gaara lebaa jirtaa la leeyahay hawshu iskama socoto shabaab baa lu kule ayaa la leeyahay maxaa idin muuqda waa runtii su-aashaas waa waxaan umaraya aan halkaaga jawaabay dadkii meesha joogay ama saraakiisha meesha joogayna waxbay diyaariyeen kuba imaaday oo xamarka imaaday cusubna ma wax la'a marka arrintaas yacni waa hoosa yacni looga wada hadlaa markay bannaanka timaadana insha allahu tacaala media wala wadaagi doonaa waa gartee laakiin intaad sheegaysa waa dareensanna waa gartay hir shabeelle marka laga soo gudbayaa idinku weheliyo hawshan oo ama xukuumadda dhexe ah ama odayaal dhaqameed ah ama saraakiil kale ah horta guudahan waxaa dhammaaba iskahir shabeella oo saraakiil socoto waa laba sargaaro waxaa meesha socdaan yacni kii nabadsugudda iyo kii boliiska socdaan anaga wasiirka dib heshiisiinta ayaa socda dabcan dadka akhyaarta shaana deegaanaday kasoo jeedaan waxaa ka yimaadeena magaalada muqdisho ha joogaana deegaanada waa gartay wasiir ugu dambeyn hawsha aad iminka gelaysaan maxay uga duwan tahay middii hore ee odayaasha dhaqanka iyo madaxweynihii hore ee sheekh shariif iyo imaamka iyo ay galeen xataa madaxweyne xasan sheekh laftiisa uu cadalo ku galay maxay uga duwan tahay hawshan horta weli waxay galeen lee wadnaa oo maxamed cawane sheekh shariif iyo madaxweyne cali guudlaabe iyo imaamkii waaska iyo waxay shala galeen lee waa waxa taagan wax cusub maahin arrintuna maysan ka baxeen way ku jiraan laakiin dadka
شبه حضرتك المسوع لنا مركا ساسي وقدوان تاين قد كلا سوى صارو سوى لسوى قارسي وضغطكو هير لول هذا كارو هذا هير ولان كريكا بحضة عاد بعد أم حسن تاي وزير وكو سلامينا أدي أمودان أدي أمودان شكرا كاسوحا وها وزير كا دبو هشي سينتا مامول قبلت كاهير شبه عبد الله عدي وقد كا تليفون كرهدي مغدش أقول رمي عاد بعد أم حسن تاي وزير